مدحويني هوري الصومالي لان مدانة داهر ريالي كاين ودوان دالك كوصو اللابتي ايا قد شرف لوغو سميه مغالة ده هرقيسة قد شرف تو اي سواق السمين كان عصاد علي عمر قوليد واهم الكيلة هوتيل قوليد يماير كي هوري عاسمة ده هرقيسة عبد الرحمن محمود عايدي سول تيلكو ايا واحا كاسو قيب غالي شرقدون كقولاها وكيلة ده وسيرا كاترسان حكومة ده مداح ده حسبية ده معارض كا حلبانو يهال دور كله waxaan ugu horeyn halkaas ka hadlay mas'uul ku hadlay afka mas'uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabada maamus kale ee ay ku soo dhaweeyeen madaxweynaheena hore mudane daahir riyala kaahi waxaan leeyahay mahadsanti mudane madaxweyni hore daahir riyala kaahi wuxuu ahaa aabihii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka waxaan filayaa arinta cidna kaga murmayso daahir riyala waxaan kale oo aan xasuusinaya wuxuu ahaa ninkii laba jeer ku tagay Norway Norway oo ahay dalayn xiriir hore la lahayn ilaa waqtigii SNM xiriir wanaagsan la lahaa oo soo jireena madaxweyne Riyal Abriga waxa uu keenay halka tagay wuxuu soo unkay oo soo furmay arintan ah shidaalka Allah uu naxariisay waan isnaan u duceynaya wasiirkiisa Qasim ahaayeen wasiirka ahaa macdanta iyo biyaha oo isna dagaal weyn ka galay muddada aqoon kororsiga ahayd ee sharciyada iyo maamulka baarlamaanka iyo xubno kaleba ay noo soo sameeyeen waxaan xusayaa iyana xubnaha jooga ee maanta markhaatiga nool ah injineer Ibrahim Maxamed Xasan oo halkan la joogo imka jeneralka madaxa waxa weeyaan arrimihii ka keenay Norway iyana hawshaas u bilaabantay socdaalka daahir riyale waxaan isna u hadlayaa safiirkeenii waqtiga iminkana safiirkeena oo ah maxamed maxamed haaj aadan liilan iyo dhammaan jaaliyadii norway ee firfircoonood ee waqtigaas joogtay daahir riyale taariikhdiisa aanan soo koobi karaynin laakiinse waxaan tan u xusayaa waa halbowlaha dhaqaale ee inoogu weyn ee in laga wada shaqeeyo ay tahay hadalka iyo hablaba waxa la ducaali ibay tarmaana aanan ku sii dheeraanaynin oo u gudbin doona lana qadeeyo waqtiguna gelin dambe yahay horena loo mahmaahay oo la idhi duurkiito gaahir haddaad qada ka tuurso hurdo laguma taamay nafta Alla tacaala waan wareejin doonaa waxaan xusayaa oo iyana muhiim ah ilaahay ha u naxariistee marxuumkii inagaga dhintay muqdisho lagu dilay oo ah arrinta maanta inoogu culus ilaahay samiriye imaan saadiq ah naga siiyay isagana ha u naxariisto cabdi naasir xaaji muuse dahable waxaana soo jeedinayaa inay duulista hawadu ama taalo uga dhisto halka ama qololka waaweyn ee VIP da mid loogu magacdaro gabagabadii waxa halkaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliland daahir riyale kaahin oo mahad celiyay ganacsada Cali Cumar Guuleed iyo maayarkii hore caasimada Cabdiraxmaan Soltelko iyo mas'uuliyiinta kale ee ka soo qayb galay soo dhaweyntiisa marka uu horeeyso waxaan u mahadnaqayaa maaragtaan Cali Cumar uu casuumadan sameeyay iskugu wana keenay dhammaan akhyaartii iyo nin kormeedkii dalka uu lahaa oo aniga igu sharfay waxaan kale u mahadnaqayaa dhammaan intii na aqbashay inaad igala soo qayb gashaan qada sharafkan aniga la igu talagalay waxaan leeyahay isagana Ilaahay ha ka abaalmariyo idinkana dhammaantii waan idin mahadnaqayaa السلام عليكم ورحمة الله. أبك الذهب بلاس. ولجوجو سمي يهبك يوجو عشر سنة. وعد هاد الذهب الملكي وده هلي كرتا. لما أنا دقيت الذهب شيل جروب. أديكو استعمال يا. أبليكيشن كذهب بلاس وادقية دير هذا لجوجو سوكردي. كوبيحي. كو يبسكو كايتسو. ذهب بلاس. هبك يوجو عشر سنة. إياتكم معمولا كرتا لعقد هذا.